iyadoo muddooyinkii u dambeeyay gudaha magaalada Ceyrgabo ay ka jireen baahi weyn oo loo qabo dhanka dabdamiska, isla markaasina ay soo badanayeen goobaha ganacsiga iyo guryaha khaaska loo leeyahay oo maalin walba hulacaya isla markaasina aan loo hayn dabdamis damiya, ayaa waxaa maanta ka hadlay oo arrintaasi baaq uga diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dabdamis la soo gaadho degmada Ceyrgabo. Aqoon yahan Siciid Axmed Olol, ahna isuduwihii hore wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sanaaga, waxaana uu aqoon-yahanku ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la helo dabdamis kaafiya dhibaatada maalin kasta ka dhacaysa gudaha magaalada Ceyrgabo. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag, in waqtigii runtii ololaha ay aad u badnayd, xisbiyada qaar ay ku ololeynayeen in gobolka waxqabadkiisa ay aada uga qayb qaadanayaan, iminkana xisbiyadii kuwii ugu waaweynaa ee aanu fulinaynay waqtigii ololaha, runtii aanu aad muruq iyo heli hoob aanu la garab taagnayn ay soo baxeen xisbiga kulmiye khaas ahaan, weliba waxyaabihii lagu kambeengelinayay ay ka mid ahayd gobolka Sanaag in weliba gobollada bariga aada loo eeg doono waxqabadkiisa iyo horumarkiisa, oo ay ka mid tahay waddada, dabdamiska, iyo waxyaabihii kale oo horumarka gobolka ku saabsan. Waxaan filayaa iminka dowladdu waxa weeye waxqabadkeeda ugu horeeya. Waxaan rajaynaynaa in waddadiina halkii laga sii wado, dabdamiska magaalada ay aada iyo aada uga liidato, oo runtii kaalimo gubtay, guryo gubtay, meherado gubtay, intaba ilaa iminka wax kasoo gaara ama cid isku xilqaanta aanay jirin. In bal iyadana qaybta hal eego ayaanu codsanaynaa, maadaama aanu nahay dhalinyarada iyo waxgaradka aqoon-yahanka gobolka, oo le waxbaanu ka qabanaynaa dabdamiska iyo qaybaha kale ee baahiyaadka bulshada ee horumarka gobolka, ilaa iminka maanu arag. Laakiin waxaan rajaynaynaa sidoo kale aqoon-yahan Siciid Axmed Olol waxa uu baaq u diray isla markaasina u soo jeediyey qurbo joogta tirada badan ee ku nool daafaha caalamka isla markaasina ka soo jeeda gobolka Sanaaga inay u midoobidii ay ugu iibin lahaayeen magaalada Ceyrgabo dabdamis. Halkaas dhigtay oo waxa weeye wax laga garan karaa waa lack of unity, midow la'aan. Dadka reer Sanaag waxaa lagu aqoon jiray isjeclaan iyo wax weeye midnimo. Markay dibadda tagaan wax contribution bay dalkooda soo gelin jireen, waxbay dalka u qaban jireen, baahiyaadkay ka fikiri jireen. Waxaa dhacday gobolka in qabiilo badan ay degaan, oo qabiil kasta uu reerkiisa danihiisa gaarka ahaa iyo waxyaabo aan loo baahnayn ay ku mashquuleen. Laakiin this time waxaan u baahannahay in loo soo jeesto midnimadii reer Sanaag iyo sharaftii iyo waxqabadkii reer Sanaag. Lama iibsan dabdamis qura maaha ka weyn waxaan. Kota wax kale ayaa jira, dadkii baa la kala jeediyey, dadkii baa la isku diray, dadkii baa la kala mashquuliyey. Kota waxaan odhan lahaa maanta dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ah ee wax garanaysa iyo haweenka inta badan dadka wax qabta.